السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مالا اسم قلاء نيشه ور مالا اسم قلاء هلو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وأوباح oo halkan in kala hadlaysa oo in ku soo yardahay xoogaa u maleynaya yaa meesh leega salaam alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh soo dhawaada dhamaantiinba waa ubaxo idin leh soo dhawaada salaam alaykum مالاي مغلا السلام عليكم نعيمة ايه ورن في احد قفتي حتى اكل ما تروع الرادين يا الله انا جاي والله خطر ميا يا ما تروع الرادين يا مكوش يا جاب يب بقى دي ما تروع الرادين يا والله ايه waana praan sameeyaa calshan wax badan inaan baal dhex galo weeyaan haye bal xaaladda ka waran ma fiican tahay adigu ii waran yaa kugu la jira meesha ma kaligaaba mise gabdhihi ma joogan kulligood haddana caawa soo noqday waxaan u soo noqday in aan calshan aan maxaa la dhahaa aan sharaxaadi meesha ka sii wado maasha allah gabdho badan baa ila soo xireeray ما شاء الله وحوي دلوقتي وبدني هاي ها آدي آد آدي آد بدنا إلى صحريري مركا عاوة قبلنا هل كان هذا كوبا لسنين أيقونا إيمانا يا أو أن كريم كأدري إلى يلبو يكهر ميا ما كان إحنا عسان كريم كأدري كريم كي في صومر صدين علشان آد بيقوم هالشيء جنين haya baa soo casuun oo kusugaya marka gabdhihii oo halkan de aad qurux u noqday oo ayaga iimaanayo oo ajalada soo duubayo ama qoraal soo gudbinayo haduu ilaahay yiraahdo ayagina halkan hada iimaanaya haduu ilaahay yiraahdo marka waxa weeyaan naciimoy marka waxa weeyaan ma kusugaa okay waa kusugi karaa insha Allah haduu ilaahay yiraahdo adu markaa okay noqotid le waxa tiraha okay anahay waa tan mar raag raadi mar raag raadi sabalka u raadinaya booreere ya marka waa inaan marka waa markii labaad moogtay hadda waa markii labaad maalintii horena de meel khaladaan wax u dirdirayba si saxaba ma soo gelin laakiin maanta waxa weeyaan waa maalintii labaad oo aan halkan soo galo waxa weeyaan dadka Soomaalida ah gabdhaha Soomaaliyeed gaar ahaan ay waxaan rabaa inaan u faa'iideeyo ayagana iga faa'iideystaan anigana ka faa'iideysto marka okay hay ii waa i dhageysaa waay hay insha Allah marka waxaan rabay oo kale in aan halkan ka sheego maanta haduu Ilaahay yiraahdo wiiga dambe haa ku salaam ya sistray soo dhawow dadka meesha ku jira oo dhan iyo wixii maqlaya oo dhan iyo wixii la socda oo dhan waa in salaam ya kulligiin soo dhawaada wiiga dambe haduu Ilaahay yiraahdo waxaan rabay inaan halkaan bahal maska aan sameeyay in aan halkaan hadana ka soo sheego oo aan soo dhigo oo aad si fiican u daawataan haduu Ilaahay yiraahdo oo aan wixii aan ka sameeyay oo dhan aan idin sheegi doono hadii aad helaysaan waa soo gadanaysiin hadii kalena haway waalidiin soo diraya haduu Ilaahay yiraahdo waxaan kala idin sheegayaa oo kale gabdh badan baa xogaa waxaan u maleynayaa maalintii taleefankayga ka khaldamay miya ma garanayo oo igu yiri maxaa la dhahaa waxaan rabnaa taleefankaaga noo soo qor walaalay marka taleefankayga meeshan ku qoray waa tan baakadii oo taleefanka ku qornaa aadin hagaajinay oo kaadiya
walaahi aad baad u mahadsantahay naciim, aad iyo aad aad baad u mahadsantahay walaalay macaan. Waxa weeyaan kareemkan waa kaasa, baakadiisi waa taasa. Qoraalka miyaan gadiyay mise waa sax? Ma la arkaa sow? Lama arko. Ha, waa la arkaa sow ma aha. Wixii uu ka samaysnaana waa kaasa, intii uu ka samaysan yahayna waa kaas. Maadaama caawa habeen dambe miya igu tiri mise habeenka ku xigo, gabar baa soo geli doonta oo calshaan iga dalbanay, calshaan sheegaysa, sharaxaysa calshaan sida aan hadda usoo galay camal, oo lifekan usoo galay, usoo galaysa. Ha, xagga kale u rog. Okay, sidan baan u rogaa. Samaha saan sow sax maaha. Ha, kareemka abaayo anaa sameeyey, anaana marsaday, dad badan oo marsadayna way joogaan, waa la idin keeni doonaa. Wa calaykum assalaam bil khayr, soo dhawow abaay macaan. Waad salaamantihiin dhammaantiin dadka gadaalka ka yimid gruubka soo galay, waad mahadsantihiin. Marka waxaan idin sheegayaa, gabdho badan baa inta isoo weydiiyey telefoonka calshan hadda saasan meesha ugu soo celcelinaya, ma fahanteen? Waa kaas, waa 0047993324 06 weeyaan. Meeshan waan soo dhigayaa. Caawa, waxaan kaloo diyaariyey website aan leeyahay oo kale, weli si fiican wixii uma aan gelgelinin, laakiin insha allah waa gelin doonaa hadduu ilaahay yiraahdo. Waxyaabo badan, sawiro badan buu u baahan yahay in aan geliyo oo aan soo diyaariyo, isagana waan samayn doonaa hadduu alle yiraahdo. Waxaan kaloo idiin sheegayaa in kareemkani ay calshaan wax natural ay ka samaysan yihiin, wejiga dadku ku qurux badnaan doono, sidii maalin hore calshaan videoga hore aan maxaa la soo duubay haddii aad daawateen oo kale maalintii hore, inkastoosan fiicnayn ama maalintii ugu horeysa uu ahaa. Gabdhaha qolka soo gelayo. Ha, maasha allah. Haye walaal, waa mahadsantahay, mahadsanid. Waxaan rabaayo kale in gabdhaha kale oo aad idinku taqaaniin ama dadka kale aad taqaaniin inaad usii gudbisaan, si calshaan ayaguna ay u faa'iidaystaan, annagana uga faa'iidaysano, loo kala faa'iidaysto hadduu ilaahay yiraahdo. Maxaa la dhahaayo kale, wixii sharxaada ama faahfaahina ama wixii aniga la iga rabo, qof kasta taleefankaygaas soo gelayaa. Waa taleefankayga aniga aan wato, anaa u sharaxaya. Qofku wax u tiri waayo ama qofku uu wax yeelayo ama qofkii dee calshaan uu wax dhibaato ah ka sheegto, weligiisba horta wax dhibaato ah kamuusan keenin. Okay, hey. Waya waya, maxaa ka sheekeeyaa? Ani karaam kulan ka sheekeynayay. Teeda kale, nimcooy, Soomaalidu aad bay abaayo u dhibban yihiin, maadaama hadda maanta aniga aan halkan soo galay ama aan kareem rabo inaan sharaxo ama aan calshaan aan. Assalaamu calaykum. Waxaan umaleynaa xoogaa wax yar baa internetka wax ka dhaceen baa umaleynayaa. Maadaama abaayo adaa mudan, abaay macan, maadaama in aan wax la kala faa'iideysto ay tahay, Soomaalideenu aad baa isku dhibnaa ama aan calshaan xaasidnimo aan isugu sameynaa ama wixii oon ceeb lahayn ceeb uga sheegnaa ama wixii aan xumaan lahayn xumaan uga sheegnaa, ma fahanta? Markaas waxa fiican dadku inay kala faa'iideystaan. Haddii wixii aadan rabin oo kale cid kugu khasbaysa ma jirto, laakiin ha caayin, waxna ha ka sheegin, laakiin ma yaqaanaan. Axwaasha maxaa ka wadaa abaayo? Waayaha wax ka qaado. Axwaasha maxay tahay? Ma fahmin erga soomaaliga ah, igu soo celi. Ha, okay, sax weeyaan. Soomaali waan aqaanaa, dee soomaali aan ahay dabcan, laakiin dadku calshaan kino hadd maahan bax qolgal sumaayo wax yar ii kaadiyaya, wax yar baan buuq.
oo kalaadarka qaado. Wiil yar soo baxay marka abaayo waxa weeyaan ha dadka garaadka daran oo kale ha marka waxa weeyaan 100 qof oo calshan qaarna ku caayaan oo de wax khalada sheegayaan ba soo galay calshan kugu imanaya oo dadka ku caayayo af xumeynaya ama calshan rabin in qofku hormar ama uu gaaro ama uu de qofku uu sameysto wax fiican oo de Soomaalidu aad bay jalasi sagayeen ama aad bay isaga maseeraan ma fahmino qofna uma ogola inuu qofka kale uu heer gaaro ama qofna uma ogola gabadha kale inay gabadha kale ka qurux badnaato kale maan calshan gabar ba hadda for example waxa idin kugu soo qaadanaya gabdhaha kareemooyinka iga gata gabdhaha kareemooyinka iga gata marka waxa la leeyahay abaayo kareemkan oo quruxa noqotay ba ayamahan heblaayo maxaa marsatay waxay leedahay ha waxa marsaday kareem laakiin kareemkan xaqan laga ma helo naag indha yar ahaan ka iibsaday naag inda yar ayaan ka iibsaday wallahi way dhacday inaan been idin sheekeynin okay walaal naag inda yar ba ka iibsatay miya ha ha naga ilaaliya cayda baayo dadka nacaynaayo iyo waxa soo dhana ma fahantay marka waxay tiraa baayo gabar inda yar ahaan ka iibsaday kareem aad ii anfacay weeyaan haarihi iyo wixii igu yaalayna gabadh marka haar waaweyn bay lahayd haarihi ba ka dhamaaday dadkii dhan ba la yaabay iskuul bay dhiganayso iskuulkii waxa la yiraahdaa baayo maxaa marsatay markaasi waxay tiraa abaayo waxaan marsaday kareem kareemkaasina gabar inda yar ahaan ka soo gatay Soomaali kama soo meelahan laga ma helo calashan laga ma helo carabaha ma aha kareem ah waa kareem ka yimid wadankaasi iyo inda yartaas oo ka yimid miya saas miya ha walaal magaciisa ma ii sheegto walaal magaciisa hadda ma haye laakiin baakadan ku soo qaadi doonaa ha sax weeyaan sax weey markasta lagu macaarada hadii galna ku galeysa sax weey walaal marka gabadhii waxay tiri calshan baakadkaasi ma aysan eegin in uu kareemkaygu in uu ku qoray lambarkaygu ma aysan ogeyn gabadhu gabadhii baakadii waxay tiri gabaa walaalay baakadii baakadan weeyaan waa kaasa bal baakada sadaa ka helaysid goglaha iyo meelaha ka fiiri laakiin ma u maleynaya kareem dubay inuu yaala aan u maleynaya dubay ka soo helis gabadha marka dubay u socotay okay bal walaalay baakadii ii dib aan dubay ka soo raadiyay bay ku tiri baakadii waxay tiri markaan gabadhii ka soo qaaday oo aan gurigeyga la imid aan saa u fiiriyay telefoon baa ku yaala baakadii baakadii telefoonkii ku yaalay waan qabtay bay tiri waan soo garaacay marka telefoonadan dambe calashan oo smartiga ah waxay leeyihiin calashan qofka markii telefoonka u dirtid magaciisu akhrinayaa dee waxa u soo baxday magacayga oo saddexan ubax waxaas bas waxay tiri gabadha la joogtay gabadhii markaas tiri heblaayo kareemka telefoonkan aan wacay gabadha gabar magac ubax la dhahaa ii soo baxay bas bal waa wacaya halo bay tiri halo baan dhahay markaas asalaamu calaykum calaykum salaam dee si caadi qof soomaali ah waa iskala hadlay abaayoy kareemkan aan doonayay ma adiga ha abaay anaa iskale gabadhii waxay igu tiri abaay kareemkan aan rabi xageen ka heli karaa marka waxaan ku dhahay abaay gurigan ku iibiyaa dukaan malihi xagee degantaad meesha osla ka degnaa oslan degnaa meesha osla ka degnaa aan gabadhii kareemkii galabtan soo baxayaa magaalada soo aadayaa baan ku yiri xoogaa meel magaalada ka yara durugsanaan degnaay waa soo baxay galabtii aan gabadhii kareemkii u geeyay anoo wada saawe maalikiis waa inaan soo fariistaa dee oon hadlaa haddii kale sheekadu ma soconayso soo ma aha bil khayre ma soconayso inaad er sheekadu inaan maalikiis soo fariisto wey marka gabadhii markaan kareemkii u geeyay waxay tiri abaayoy muddo badan baan horta kareemkan raadinayay alxamdulillah maanta maadaama aynu is aragnay oo aad haysatid oo aad aan kareemkii ehelay alxamdulillah baakadii gabadha markay isiinaysa xitaa uma ay maleynaynay tiri in uu ku qoran yahay lambarka haddii uu lambarka ay ogaan lahayd inuu ku qoran yahay ima ay soo siisaan bay tiri calshan xaasidnimo darteed marka waxay tiri abaayo waxay tiri calshan walaalay kareemkan gabadhaasi aad buu u caawiyay marka kareemkii lamid a miya asagii le waayaan ku ira abaay wax oo kala duwan ma jirto kareemka hal qofaa sameeyay anigaa iskale anaa soo samaystay marka waa kana gabadhi waxay tiri abaayoy haddaan soomaalinahay inaynu isxaasidna ma aha in aanu saas isyeelna ma aha gabadhaas aad baan uga daba laabanay kareemkaasi nasiib aan ku dhaanay way noo diiday
علشان مركي دمنا باكد دي سي اباي وان كبري بو دور جرب امبري بي غوتري بولال باكد دي سي دبي با ان سودا هدا دبي كسو هشيد بي غوتري مركا علشان مركي باكد حتا او ديبيس وخي او ديبيس انترست ايدو ليدهي ولالي دبي باكد هدا كسو هشيد مي سو ايبينيسا كريمكا ها وا كو سو ايبينيا درسن مي كينيسا ها وا كو كينيا اوكي سدا سي باكد ايغو كانت ايدون اوغين انو تليفون كو قري marka waxaan ka sheekeynay calshan Soomaalidu inaysan horumar isu ogolayn xaasidnimada ay yihiin calshan anoo gabar Soomaali ah oo walaashad ah oo de dad isku dhiga inuu nahay oo dad Soomaaliyan isku afa isku diin ah marka inay dhahdo way diiday gabar Soomaali aba iska le kriimkan aan ka soo iibsaday laakiin waxay tiri gabar indayar ayaa meesha indayar baan ka soo iibsaday marka mana haysa gabadhi wadankana wayba ka tagtay ba calshan ma ka heli kartid hadda ma garatay marka walaalo wax weeyaan waxa fiican in loo riyaqo hada gabadhan Naciima oo beejka iska leh gabar wax weeyaan maasha Allah aad active u ah dadka u faa'iideysa waxyaabo badan oo laga faa'iideysto ayay waxay soo dhigtaa beejkeeda run ahaantii anigu Facebook wa maalintii ugu horeysan soo galay ayaa u sheegay asha Facebook caadiga waa iska lahaa laakiin inaan hadlo iyo inaan wax dad u qorqoro iyo waxaas iyo biis kuma ahayn daa waxaan biis ku ahaa inaan wax iibiyo iyo business wax noocaas marka laakiin business ku xubu ku jiraa inaan waxaaga xayeysid inaad waxaaga gadatid in aad meel soo istaagtid noocaas wax ku gadmay ana ogaaday hadda habeen hore halkaan 18 bisha halkaan maran soo galay oo aan kareemkii meesha ka sheegay oo sidii loo sameeyay wuxuu ka sameysnaa aan sharaxay oo sheegay lama qiyaasi karo inta dad ah oo igu soo xirantay ama ila soo xirirtay ama iga iibsatay ba maxaa tiraa bay madaxda kareem madowado soo doon yaa bay bil khair ma ku fahmin ma Soomaali waxa tiraa ha saddexda kareem abaayo way wada socdaan laakiin haddaad adigu doonaysid bil khayray labana waa iibsan kartaa saddexna waa iibsan kartaa waa adigu un laakiin way wada socdaan saddexdoodu haddaad doontid adiga habad waa ka tagi kartaa kan whitening oo kale waa ka tagi kartaa habeenkii maalintii laakiin way wada socdaan waa daliili way isla socdaan inaad isku qaadatid weeyaan markastaba day night ha iyo whitening weeyaan waa sax say Naciima soo qortay marka inta sadaan ku deyno hadaladii Soomaalida iyo wixii kale marka calshan Naciima waxaan marka Naciima hadalkeedii waday Naciima hadalkeedii waday calshan dadku way ka faa'iideystaan wax fiican meesha soo dhigtaa waxa way gabar caad iyo aad isugu kalsoon waan insha Allah laakiin hadana wax caayana ma weydo wax dhibana ma weydo okay ha Naciima baa u soo diray kareemka saddexdi xabo iyadoo beejkeedu ku jira isagoo duuban marka wax dhibana ma iweydo wax caayana ma iweydo laakiin please waxaan dadka ama Soomaalida aan ka baryayna inaysan dadkana caayin dadkana aysan dhibin umadana Ilaahayna amaan la isiiyay calaashan qofka haduu wixii ku qancanaa iibsado haduu soo ku qancinna yuusan iibsanin haduu qofka gabadhan website ee meesha ay sidahan sameysateena dadkii u faa'iideeyayse haduu aysan wixii aysan ka helin ay iyadu sameeyneysa dadkan ma aha inay intay soo galaan iyadu caayaan waxaasi waa ceeb okay marka intaasan horta idin sheegayay dadka haday soo urureen oo dadku badan yihiin waa bilaabaya sharaxaad haduu Ilaahay yiraahdo yaa marka ma bilaaba ma wadaa mise idinka war leedinka sugaya ha bil khair abaayo may haday Soomaalideenu waxaanu nahayba mucaarad aan macno lahayn oo aan aad macno u lahayn de markastaba
na naagtaasi ha ka iibsanina kareemka guriga ku dhex qastaa, guriga ku dhex walaaqdaa, guriga saas samaysaa, waxaad ha iibsanina, ma fiicna ay ku leeyihiin haday rabaan. Hey, وهذا ميك أب مرصت أنا محل قربا. وياها قبر ميا عدي أي ميك أب مرصتو. مسه. ومرك أبايو وحويان واسكش راح يا هذيك اللي مس وصل نقطة أنت إذاك المحسوس يحسيحين عيان نعمه. صغير الأبطال. ومد سيحي سيكو جيران وايها لولو يا داي يا داي نعلم بوي ما خلط بانقالينا ذيري ما خلط بانقالي عشان ها سعدي أباي محن سمي إيش أقبل هاد السيدة هادو مرة مباكو أوغاها نيجي محنكو أوغاها رقا مصوغلان نعيما هاي رقا نمية صوغلان ماشي مصو دمر كاكلي ويان باع يا ما قررنا عيد يعني وقابين ميا اوكي واسفي على سحر حرامك نعم هذا رجع صوغ لنا وين إنه سحر حرناي. مرك رجع ده كتشرن حتى كريم كرجع مردو لصو ذا نعم وح رجع أردن يذا قابل صن أما وحي سويدن يدقن علشان سويدن يو دنمارك جرملك وحيابها لين عا لين عاني جي كتشر يذا قابل صن نعم قابل صن أو أفضل ذا. حقاية ونقونا يساهدو إلهي رهدو ويحي انت جرن عنا قابل سن إيميلها دي يوروبتان كلا إيو مريكان كندا استراليا ما شاء الله هاد صومالي واليغا صوعي حتى صومالي إنو قارا لغاية باهدو إلهي رهدو ميلة بضان دي ماركا نعيمة ما شرحا وشرحات ما بلابا كريمكا أو مكو آدياكا مرد دميسه Hello. Hello. عليكم السلام أباي معان. دكان إن شاء الله بايو وقت أمهاي لكن أوكي وكو جوابي ويحي سؤالي ويدي وكو جوابي بايو أباي بالخير دكان كحوبة هاي وقت آد وبدن ها واد مهد سنت هاي واد مهد سنت هاي نعيم آد بيهاول كروت هاي أنو هدوم بان نمت مفهنتي لكن قبل أنا عيمة واحد بضم بيسو ما يسو ما شاء الله لكن واد ما هسنتها وياها وياها وحكو قادو يرميها مرك دكانك أباي هولو بدن أباهي هاي هولو هسنة وحوي وقت بو أباهي وقت كي بعدت بكوير إنا فرديد مان طوردان إنا دي وحكا لإي بيسيد أباي ها حدان تكس كهداي حوغا ويجي حرمي هذا صعب حي مركا هذا أنا أركي هذا واحد بدنا وتساقرتين قبلها سؤالك ويديني يا دي لا ده هاي باي هذا أنا أركي يا كي ويدية وحي ألي ويدية وكجوابية وكريم كوكو سابسن قبلها وحنو باقي يعني صعدون تنسيدو قد أخصها بدن
haddu ilaahay yiraahdo hadda xitaa waxba ma arko. Hadda wuu istaagay, taksigii wuu istaagay, haddaan arkaa. Ha sax waya baay, online baa wax lagu kala gataa. Onlinekii markuu online lagu kala gato way ku fiican tahay, calashaan ahaa website hadduu sameeyey. Maxay tiri weydiisay, ma noo sheegi kartaa sababta kugu kaliftay in aad kareem sameyso ubax? Haa Naciimo, waxaa igu kaliftay in aan kareem sameeyo sidii aan markii horeba soo sheegay. Waxaan ahaa qof midabka casaanka u dhalatay. Waxaan bilaabay marka in aan gabadhii dhalaalayson arka ama qofkii aan arkaba aan dhaho walaal maxaa marsateen, aan wixii ayagu marsadaan aan ka daba marsado, calashaan wejigii baa iga halaabay. Laba nooc buu noqday, haaro waxa la dhahaa iga soo baxeen. Haarihii kadib waxaan noqday calashaan qaybtan iyo qaybta dhanacan iyo dhinacan labada way madabaatay. Sanka xitaa waxbaa iga soo koray. Wejigeyga intii kala white laba dhinac madmadow ah iyo halkaas sankoo madow ah isoo koray. Markaasi wax kasta raadi, wax kasta raadi, xitaa waxaan u tegay qolooyinkan oo dhakhaatiirta ah, oo jirka dhakhaatiirta jirka ah. Waxay ugu dhaheen noloshaada waxaana kaama tegayaan, mana kaagu idoonaan sababtoo ah jirkaaga hoose dib ayuu u galay, uu ku samaysan yahay. Marka waxay dhaheen dib buu ku samaysan yahay, cashaan guduhu ku jiraa, waxaani wax kaa baxaya ma aha, laakiin waxaan kugu samaynaynaa bay igu dhaheen. Waxaan kugu samaynaynaa bay igu dhaheen wax oo maxaa la dhahaa, waxaan kugu samaynaynaa bay dhaheen dhowr jeer baan daawo ku siinaynaa, dhowrkaa jeer markaan daawo ku siino noo soo noqnoqo, dhowr jeer baan waxaan kugu samaynaynaa, calshaan kaa dhaqaynaa, kaa hagaajinaynaa ilaa iyo 6-7 jeer. Marka 15,000 oo lacagteena aa noo keen, calshaan waa 2,000 oo dollar bay markaasi ahayd noo keen. Marka 5 ama 6 jeer annaga daawana waan ku siinaynaa, waana kaa dhaqaynaa, waana eegaynaa, laakiin wax la huba ma aha haddana. Okay, uma aan tegin, waan iska dhaafay waxyaabo iyo daawooyin baan isku dardarsaday anigu. Waxaan anigu isku dardarsaday oo iska natural ah baan bilaabay inaan marmarsado. YouTube-yadan eegay, meelahaasaan eegay, adigu waxaan mashquul ku noqday un wax waxaan iga biiyay inaan helo. Wax badan baan isu keenay oo iska natural ah oo iska naturli ah. Wixii baan sameystay waan marsaday, calashaan adigu muddo markaan xoogaa marsaday, wixii waxaan arkay inuu wejigayga soo qurux badnaanayo, iga sii qafiifayo, iyo inuu calashaan wejigaygii sii fiicnaanayo adigu marba marka ka dambeysaba. Maalintii dambe jidka markaan aado waxaa la yidhaha, abaayooy, haarihii kugu yaalay oo waaweynaa aaway. Marka waxaan ku iri, haarihii waaweynaa abaay igu yaalay, kareemooyin aniga aan samaystaan iska mariyay. Gabdhihii way aamini waayeen. Marka ay aamini waayeen ayaa aan dhahay anaga kareemka samaystay, ma waxaan dhahay hoo idinkuna isku soo baroobay. Gabdhaan anigu aan saxaabnahan siisiiyey way soo marsadeen, aad bay uga heleen. Marka waxaan haddana bilaabay inaan anigu dhaho, calshaan gabdhaha maadaama adigu aa ka faa'iidaysato ubaxay, wixii kaa ba-een adiguna dadee maa ka faa'iidaysato, dumarka soomaalidana maa uga faa'iidaysid, iyo wixii deeba isqurxinayaba. Kareemkii waa bilaabay, waa waday, waa waday, waa waday, waa waday, waa waday. Adiga already maanta wuxuu marayaa marka in oo aan dowladda u geeyey in aan soo sharciyeystay in uu wax sharci ah oo dee waddankan laga ogol yahay in lagu iibiyo uu yahay. Oo dee maanta haddii aan iibiyo oon meel kasta u diro, boosto kasta ku diro, ama meel kasta aan ku diro, aan laydhahaynin istaaji ama jooji, maadaama uu yahay calashaan. Marka maxaa la fiirinaa baay gabadhan kaafiya wadato seer boo bay tirahaye, maxaa eegaa. Marka markaas kadib waxaan bilaabay inuu dee calshaan inuu bahalkii sii socdo oon sii sharciyeeyo oo howlihiisii aan sii wado. Maanta waa idinkan ay arkaysaan. Marka meesha aan maanta isla maraynana waxa weeyaan in aan xayaysintii u badiyo oo dee aan afkayga aniga ku socdo
oo aan lokaal intaan u kireeyo dadka isu keeno TV-yada geliyo wasaadiyada badan hadda waa geliyay ee kii nimankan way soo socdaa sidaan idin sheegay hore idin kugu sheegay baakadihii unbaa iga maqan ee saliid baan rabaa inaan sameeyo ee midka kale indhaha la marsanayaan rabaa inaan sameeyo xogaa madawga idaalka ka bixinayo ee waxaan rabaa oo kale ee mid shirka aan u yaala hadda laakiin oo ka sii casriyeysan hadda inaan sameeyo ee wiiga dambe hadduu Ilaahay yiraahdo talaadada dambe hadduu Ilaahay yiraahdo waxaan sameeyay bahal maski ah ee maya baay waxbarasho uma aanan gelin laakiin anigu hobigeyga baa wuxuu awal ahaan jiray in calashan soo qof baa hobi malaha oo in qofkii oo calashan waxa isqurxinta buu hobigeyga ahaa iyo inaan wajiga ka shaqeeyo iyo inaan wajiga inaan mashquul calashan waxa qurxinta mashquulan ku ahaa aad waligeyba marka markastaba waa jeclaa ee hadda ka horna dukaan ay furnaan jiray dukaan baa ii furnaan jiray magaalada asal ee iga furnaa oo aan ku iibin jiray dharka barfuunada cadarada kareemooyinka waxyaabahaas dhan adigoo blokaatiyaasha dadka calashan ee waxa ay isku qurxiyaan aan samayn jiray marka ee caruurteydii hore oo xoogaa yara waaweynaatay oo iskuulladoodii iyo waxoodii ba haddana ilmo dambaan haddana aan dhalay aan uurkiisa yeeshay wixii sababta darteed wixii waa iska dukaanku iska xira adiga calashan faamiliga iyo guriga iyo shaqadi iyo dukaankii caruurtii u dhaxeen waaye xoogaa waqtiga yurub waa taqaaniin ee malahan ee malahan calashan ee waqti kala go'a oo caruurtii iyo guriga iyo shaqadi iyo dukaan iyo business iyo markaas sameeyis wax ku kala waqtigu kuma kala saamaxayo marka daas way waa iska xiray dukaankii saasaan u xiray wixii ka dambeeyay marka guriga baan waxaan ku sameystay inaan kareemooyinkan ka daba laabanayay inaan gado kareemooyinka waxyaabaha wajiga u fiican waxaas adigu jirka wax ku saabsan oo u fiican inaan raadiyo markii dambana dee waa ku guuleystay maasha allah waa anigan hadartaan kareemkan kareem haar dhameeya ama waji qurxiya oo bucbuc ka dhiga ama wajigii anta hkii ka muuqday laablaabkii wanaajiya waa waxyaabaha lacagta badan ay gaaladu ay ku bixisa calashaa wadamadan aanu deganahay reer yurub wajiga lacag badan baa uga baxda haddaa ogtihiin iyo haddii kaleba wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu sacadiyo cabdirasaaq ii keen laadarka isii wax yar isugayaa waa laadarka dooliga soo carar wax ii kaadi laadarka ii keen soo carar dee naay isii anigu soor ma ii jeedaan idinku mise keen صباح ولا ادري سنه صارت اني كان هيا كان هذا واش لا صبي سمعي ويل كان يقبا اور سمعي كذا كسيني صوت يلا يلا تغلط واكن qamar kuwiin loo hooyo asalaamu calaykum walaal adreskaada ii sheeg adreskayga abaay waa osland deganahay ma adigu reer norway baa tahay ha okay abaay soo waca telefoonkan iga soo waca qofkii u baahan 4799333 4406 telefoonkaas aan ku soo qoray shaashada igala soo xiriir haddii Ilaahay yiraahdo cid kareemka u baahan haddii aan Norway degantihiinna waxaan deganahay xaafad la dhaho Martin's Road adreskaygan haddii aad rabtiin luuq aan ku soo dhigay haddii Ilaahay yiraahdo insha Allah ee
abaay kaafi oy waxa weeyaan mid indhaha ah oo de hare ilaa halkaas waxa marsid laakiin indhaha mid ah wali ma soo sameeyin laakiin insha Allah waa soo wada haduu Ilaahay yiraahdo kareemka qofkii jooga Norway waa 250 xabade ma fahanta Norway qofkii jooga waa 250 nashka kraner ma garatay qofkii jooga ingiriiskana waa 25 pound qofkii mareekan jooga waa $25 qofkii jarmal jooga waa 25 euro waa sidaas hada dollarkii xitaa wuu qaali marka xawaaladaha lagu soo diro xogaha lacagtu waxba kala dhinmaayo laakiin ala kulli xaal waa iska un waa iska tagaysa 250 ha karoon ha marka waxa weeyaan qof kastana waxa u fiican qofka rabo horta xabad uu gadan karaa haday gabar ay soo waceyso ugu dhahayso iyada iska reer Norway ah halatan shan euro qof gabar soo waceysa haday waxay ugu tiri abaay xabad baa u baahnaa habeen ah marka waxaan ku iri abaayoy hal xabo waa gadan kartaa laakiin waxa ka fiican in aad halshan habeenkii maalinta isku qaadatid sababtoo ah sida kareemooyinka kalaba loo gado waa day and night loo iibiyaa soo maaha marka qofki whitening rabo ka tagi karaa laakiin labada xabo in uu qofki isku gato ayay muhiimadu tahay si haddii aad rabtid inuu ku caawiyo teeda kale gabdhaha soomaalida ama gabdhaha dumarka oo dhanba waxaan kula dardaarmi lahaa mid keliya in ay sameeyaan haa waa taleefankayga abaayaha waa intaas mid aan kula dardaarmi lahaa qofka markuu hal kariim wajigiisa baro uu kariimkaas keliya in uu wajigiisa uu calashaan waqti siiyo uusan boodboodin uusan hadda hadduu kareem kuu socdo kale adiga gabdhaha meesha ku jira haday kareemooyin u socdaan oo kale oo kareemooyinkaas ay ka heleen oo kale in aysan kareemka ay iyagu ka heleen oo wejigooda uu la qabsaday isu ka soo boodin oo kan hadda cusub aysan marsanin haa bay waa date iyo night nightka iyo date wax fiican wallahi ma garanayo laakiin de kulay uu waa la isku marsadaa date iyo nightka ha lambar waa la isku marsadaa abaayo laakiin nightka waa ku seexanaysa xogaa waa ku xasilaysa ma fahanta waa kareem jirka ku galaayo waa ku xasilaysa laakiin inta badan dadka waxay jecel yihiin in ay iyo lacagta miya ma garanayo qashan intii ayagu isku qaadan lahaayeen waxay sameeyaan way kala iibiyaan ama dadku waxay ku leeyahay xabad kaliyan rabna camal ha abaay boodboodka wallahi ma fiicna hada aniga ma dhahayo kuwiin ka soo booda kaala aniga iga iibsada marka gabar kasto kareemka ay ku qurux badnaatay oo wajigeeda iyada uu la qabsaday in ay ku ekaato ayaa u fiican hada aniga gabadha badan baa kareemkayga iga gata muddo badan bay iga gadanayeen way igu xiray in aad bay igu xiray way iga iibsadaan waan siya maxaa la dhahaa way la socdaan calaashan aniga hadda intaan boodo mid kale soo qaato gabar kale mid kale ii sheegays mid kale soo qaato mid kale soo qaato wajiga xoga ka qarib maaya wajigana boodboodka waa u diran yahay maadaama dumar la yahay in la is ilaaliyo aad bay u fiican tahay soo maaha xaaladu waa saas aniga hal sano waxba ma marsanin hadaan rajaynayaa in aan ku laabto okay ha bay marso ku laabaha insha Allah laakin mid kalena waa idin sheegaya gabdhaha Soomaalida waxaan kala dardaarmayaa kareemkan la dhaho darnabaadka ama bednabaad ama waxyaabahan tubooyinka ku jira ah oo ay wajiga marsadaan kareemoyinkaasi waxa waa jirka horta waa loogu talagalay jirka loogu talagalay dadka gubta loogu talagalay dadka infection-ka ku dhaca loogu talagalay dadka waxaa loogu talagalay calaashan maqaarkoodii uu dhacdhacayo kale ma fahmino waxyaabahaas anigu waa bartay iskuul baan u galay ma fahantay waxaan calaashan markii la marinayo xitaa waxaa la marsadaa waxaa la xirtaa hanaskar baa laga xirtaa calaashan waxaa laga xirtaa glove bahalada gacmaha laga shadaa laga xirtaa
ma garanaysid kan fiican, markaas waad boodboodaysaa. Haa, laakiin inaadan boodboodin mid baan ku sheegayaa. Waxaadan ku boodboodaynin kareem soo gado, one month kareemkaas waa inaad marsatid bil dhan marso. Laakiin kareemka intaad soo gadatid, haa abaay uur iyo uur la'aan way marsan karaan. Wixii uurlan way marsan karaan, wixii kalena dee wax kiimiko ku jirta maahano, maxaa uurka diiday inay marsato? Calashaan way marsan kartaa baay. Kareemku waa inaa horta 4 weeks oo isku xigta aa marsatid marka aa rabtid inaa natiijo ka gaartid. Hadda ka hor dhakhtarka aan u tagay oo maqaarka ah wuxuu igu yiri kareem aan ku qorayaa, laakiin kareemkaasi waa in aa 6 bilood oo isku xigta aad marsatid. Marka ugu horeysana waxba kama arkaysid buu igu dhahay. Haa, marka kareemooyinkaasi sun weeyaan, gabdhaha Soomaalidana wajigay marsadaan iyagoo isagii u marsan yahay ama ay gacmaha ku samaysteen bay waxay sameeyaan, haddana gurigoodii iyo raashinkoodii iyo cuntadoodii bay kariyaan. Wallaahina been idin sheegayna, anigu gabdha waxaan arkay waxyaabaha Afrikaanka diirka ay isaga qaadaan intay gurigoodii keeneen, isku qaseen xitaa inay ilmaha ka cabaan kama baqin, laakiin waxay ku fakareen in ay diirka iyagu iska qaadaan. Diirkaagi markaa qaadid, maxaa kuu soo haraya marka dambe? Waxba kuuma soo harayan. Jirka maqaarka uu kaa jiranayaa, jirraa kugu dhacaysa, ama kansar ha ahaada, ama ha iska daayo, 4 ilaa 6 week ayaa la ogaadaa wixii resultaata ah, calashaan wixii kasoo baxayo sex ukarkaasa la ogaanaya, ama six week baa la ogaanaya calashaan wixii kasoo baxayo oo natiijo ah. Ha abaayo, anigu kareemkayga marsada, wax kale ma marsado. Ani kareemkayga saa marsadaa, waaba aniga ku sheegay dadka gadaal ka soo galay calashaan. Waxaan ku dhahay kareemkan aniga haara igu yaalay, kadibna anaa isku samaystay, anaa kareemkan samaystay, anaa soo helay, kadibna anaa isku bilaabay. Marka anigu qurux ku noqday, aan ogaaday way anfacay, kadib baan gabdha saaxiibada iyo asxaabteeda siiyay. Markay ku qurux badnaadeen iyagana aan arkay, kadib baan iib geeyay marka anigu, oo aan sii ballaariyay shirkadii sii waday. Ma fahantay? Haa, marka xanuun badan bay ka qaadayaan, laakiin iyagu ma oga gabdhihii. Ha, maya, Naciimo aa qolof dhacsatid, laakiin si xigmad leh inaa ku qolof dhacsatida fiican, laakiin kiimika aa arkaysid ma ku qolof dhacsan kartid. Ma fahantay? Laakiin xigmad iyo waa isqurxin kartaa adoo timirtan hadda, timirta iyo caanaha marka inta la isku karkariyo, labeenta iyo timirta marka inta la isku karkariyo aa dhigtid oo ay xoogaa yara qaboobaan, wax yaroo malaba iyo liin dhanaan aa ku darto. Wallaahi run baa idin sheegayaan, kana faa'iideysta aa liin dhanaan yara ku darto iyo wax yaroo malaba, jirkaaga saa ugu rog saftiyu jirka kuu noqonayaa, wixii wasaq oo kugu jirtana way kaa imaanaysaa. Wiig haddaa wadidna, Soomaalida hore ma la dhihi jiray gabdhaha markii la aroosayo timir baa lagu xashaa? Ma maqli jirteen dee? Timir baa lagu xashaa, ma maqli jirteen? Marka timirta keliya haddaa isku xashtaan, iyo caanaha iyo malabka ay liin dhanaantaas, waxaan ku ereyay idinkaa dadka ugu sarreynaysaan. Ma fahanteen? Kiimikaba iyadoo la raadina. Ha, marka waxaa ku xub dhacsata anaa kuu haya saaxiib. Intaa keliya haddaa aad samaysid, aan ku dhahay timirta iyo liin dhanaantaha iyo caanaha labeenta ah, ama maxaa la dhahaa, labeenta waxaan laga heli karaa caanaha markaa karkarayso, ama caanaha flotaha, ayaa yaqaana flote, caanaha fadhiya, xoogaa yaro subaga badan, ama caanaha caadigaba intaa karkarisid labeenta soo karto kale. Ha, aadi aad hodan waa sax weyaan wallaahi. Waxyaaba lagu cadaado oo dabiici ah aa jira oo la og yahay oo aa sax ah, oo iyadoon kareem la raadinin, iyadoo aan la raadinin wax kiimika, iyadoo aan la raadinin wax maxaa la dhahaa adigu jirkaagii qariba. Ma fahantay? Baad noqonaysaa weeg, sababtoo waqtigii hore ogaan jiray in calashaan gabdhuhu ay maxaa la dhahaa ay lagu xafi lagu caafiyi maxaa la dhahaa lagu xashi jiray timirta,
gabadh waa la aroosaya, timir ha lagu dhaqo, aan maqli jirin, ma fahmaysaa? Cashan jirkiina jilaac uu noqonayaa, jirkiina qurux uu noqonayaa gabadha marka, qofki jirkiisa qurux uu noqonayaa, bal hadda adigu timir iyo caano horti isku karkari. Marka inta isku karkariso, shiid, marka shiid meel dhig, liin dhanaan iyo malab yar ku dar. Wajigaaga maalinta mari, bal ila soo fiiri aniga. Maalinta soo fiiri aniga ila soo fiiri. Wiig isku xiga wajigaaga hadaa marsid. Qof kasta wuxuu ku leeyahay maxaa marsata iyadoo aan kareem ahayn. Wiig isku xiga weeye. Ha. Ha ha ha, nicib anigu dabeeciga la ii sheeg. Kareemkaygaas oo dabeeciga ah. Kareemkaas oo maxaa la dhahaa waxyaabahan kale maaskaga hadda aan soo wado oo aan talaadada idin soo galaya insha Allah haduu Ilaahay yiraahdo saacadahan oo kale waqtiga xoogaa maanta waa soo dahay jaa maqribki ay ku soo galay inaan waa soo tukanaya insha Allah waxyaabaha oo dabeeciga ah oo dhan waan sameyn doonaa haduu Ilaahay yiraahdo maalintaasina intaan isku daray oo dhan halkaas aan idinkaga sheegayaa idinka inta tukaamada kasoo iibsataan hal shay ma ogiye hal shay maska kaliya oo laga keeno wadanka Malaysia oo aan ahayn inta kale waxa laga helaa tukaamadeena tukaamada wali waxa laga helaa ajnabiga ah abaayo timirta iyo caanaha lafta ka bixinaysa kaafiyo lafta timirta ka bixinaysa caanaha dabka saaraysa oo ku karkarinaysa inta marka isku karkarisid marka haye waa sharaxaya ma soo tukan karaane idin anoo live ku jiro waa ka tagaya waa soo tukanaya insha Allah ya asa isku ogna ma shaan in kulli xinaya ha makhriba soo galay waa soo tukanaya yara kaadiyaya walaal
Assalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatu. Waa soo noqday, waa soo tukanaya. Assalaamu calaykum. Haye. Haa. Ahodanay waa ku salaamay. Gabadhaasi isku magaalayna degannahay. Salaamu laayna adeer. Waa salaaman tahay. Adigana siidaha waa soo gashaa miya, maasha Allah. Waa la isku yimid miya, reer Oslo iyo hee. Yaa? Waa la isku yimid miya, maasha, dadka kale u maleen jiray. Ah, Naciimo. Dee marka website-kaaga waxa weeye, haa haa haa, ayaamahanba meesha dhacdaa haysta hodanay, haddaan ku waramaba. Hodan waxay ka mid tahay gabdhaha marsaday kareemkayga laftigeedu. Kolay haddii ay rabto inay live soo gasho oo idin sharaxi doontaa. Maasha Allah. Maxaa abaayo? Hee. Inaan kareem gadale ka dambeysay, maxaa ka dambeeyay? Inaan kareem gado miyaadan ogeyn? Hodanay. Kareem inaan gado. Waad ogeyn soo ma? Waynu is ogeyn, haa, isagii unbaa kaa dambeeyey. Wax kale kaama dambeynin. Sax. Marka hadda caawa waxaa la rabaa kareemka qofka marsato waa adiga. Gabdho kaloo marsado ayagana hadda life soo galaya jira. Waxa weeye business-kii baa calshaan meeshaas maraya caawa hodanay. Naciimo, hodan waxa weeyaan waa isku xaafad baynu nahay, isku magaalaynu nahay. Isku magaalaynu nahay
waa kaasa iyadaanba hadda ka gartayba meesha oo dhanba. Yaa marka gruubkaaga qaar baa ku jira gabar xitaa habeen hore aan garanayo magaceeda aan garanayo ku jirtayba habeen hore marka wax sharaxay marka hodana waxba kaama dambeyn inaad erqaaliyay waxa weeye haa haa laakiin waxaan rabaa life inaad soo gashade in adiga lagu daawado hadii la rabo maadaama adiga laftigaagu aad ku jirtid dadka boodbooda hodana oo mar hore iigu kaa dambeysa oona ku arkin ayaamahan yaa ayaamahan kuma arag ma garate mise kii baad weli wadataa ood marsataa waa kula kaftamaa hodan waa kusoo dhaweyneynaa soo dhawow waa kusoo dhaweyneynaa insha allah quruxey soo dhawow adigu markaas soo gashidna waxa waye wayba soo xayaanba dadkan hodanay yaa cadaantaadii quruxdaada maa insha allah maa insha allah baan ku leenahay marka soo dhawaada intay hadalki noo maraaye kolay markii aan soo tukanaya nacimay war iigu dambeysa xaggee wax noo marayeen haa xaggee wax noo mareen xaggee xaggee sheekadii dhexda uga tagay bartamaha ma garanayo marka meel wax marayeen aan sii waday ii sheega haa waxay noo maraysay ada hadaa gaboobayaan gaboobin marka yaa Naciimo anigu ayeeyaan ahay waa kuu sheegay adi hadaa adi gabowday adigoo weli ayeeya gaarin see marka anigu xasuustaa ayeeya hodan inaad dadkan u sheegtid weeye inaan ayeeya ahay anigu markii adigii wali ayaya gaarin baan waxba xasuusanay waana xasuusanay sheekada meeshii maraysay sheek bal warka waxa weeyaan abbaay waxaan malaynayaa haddii aan rabo inaan xasuusto waxaan maraynayaa u malaynayaa waxaan u malaynayaa inaan maraynay cashaan haa waxa dabiiciga abbaay haa dabiiciga waxa ah cashaan weeg qofka hadduu timir iyo caano iyo malab caano iyo malab uu xirto uu marsado uu gaaraya calshaan natiijadii waxa uu rabo quruxu noqonaya ya ha abaayo fartuun xasan hayle hayle miya ha abaay london iyo meel kastaba waa laga helaa haddaa fariiso weyso iska jir waxa kugu dhaco fariiso haa wiil halkaana iska celcelinaya wuu casheynayaa marka seexaan leeyahay waa lagu soo dirayaa ha abaayo waxaa sameynayaa timir caano aada isku karkarinaysa intaasi markaa isku karkarisid oo aada dabka kasoo dejisid wax yar meesha mashinka wax lagu shiida ku shiidanaysaa liin iyo malab ku dhex darsanaysaa markuu qaboobaan dee wixii oo wejigaaga ee qabow noqoto ama finisheerka gasho waad wejiga marsanaysaa adi wiig 10 beri haddaa marsatid intaasi way kaa muuqanaysaa waxyaabahan kale oo la marsanayo ama maxaa la dhahaa kiimikadana iska daaya darnabaadka iska daaya kareem kasta oo markasta soo baxa oo dee wejiga la marinayo ha layska daayo hal kareem ha lagu ekaado haddii aniga aan kareemkayga idiin sharaxo kareemkaygan waxaa la dhahaa UB antipigmenti kareem baa la dhahaa Naciimo waa sharaxaa soo ma aha ilaan dadku waa soo bateen baad igu tiriyeen halo marka walaalay kariimkaas baan anigu leeyahay udaas iyo bdaasna waxay u taagan tahay u waa magacayga ubax weeyaan u iyo b waa lasoo gaabiyey marka aad iyo haadii keliyaba unbaa laga reebay ubaxdii marka anta bigmenti kareemkaas sidaasu magacayga loo soo gaabiyey
buu u taagan yahay. Marka waxa weeyaan shogoraya. Marka waxa weeyaan wuxuu ka sameysan yahay walaalay inaad aragtaan in kala ma garanayo. Waxaas ma u jeedaan? Haa, sidan weeyaan. Ma aragtaan? Okay. Marka wuxuu ka sameysan yahay waa malabkaasi, waa caanahaasi, waa tomando shiilan, black oil, sanjabiil, iyo kareemoyin badan oo herbal ah oo la isku daray sidan hore u sheegay cocoa butter-ka, oliyadan oo calashan saliidan oo oliyada iyada laftigeeda narjinta ah, narjinya yaqaana. Kareemka cocoa butter-ki oil-kiisa dee narjin baa la dhahaa Soomaali ahaan. Black Seed-ka waa xabad sawda saliideeda. Naciimo. Haa. Teeda kale dacartii aan ayaan hore idin tusayay ma ku soo celiyaa geedihii dacarta ahaa? Deg-deg ah, calashan may abaayo markii wax badan la isku wax badan markii la isku daro oo la habeeyo wixii deg-deg ma noqonayo. Ma fahantay? Deg-degna ma noqonayo, xitaa urteeda ma urinaysid. Waxba kama urayaan. Marba kareemka marba intuu taagan yahay xaaladiisa ma taagnaado, marba waxba laga bedelaa. Calashan marba wixii fiican oo wajiga u fiican oo aan arko ayaan ku daraa. Ma fahantay? Marba marka ka dambeysa wuu ka sii fiican yahay. Marba marka ka dambeysa wuu ka sii fiican yahay, calshan waxaan isku taxluujiyaa sidii uu u wanaagsanaan lahaa. Haa, xabad sawdo waa saliidaasi, laakiin mid aad u qurmuun iyo mid aan qurmuunayn bay leedahay Naciimo. Qurmuunkeeda hadda kariimkii Naciimo adigu ku yimid saddexdii noocba way ku timid. Ma waxbaad ka, calshan wax xabad sawdo ka soo uraysa miyaad u jeedaa? Haa baay, Australia loo diraa, Canada loo diraa, Mareykanka loo diraa, meel kasta waa loo diraa, Sucaadey. Sucaad aadan gabadha wadato. Abaay waa loo diraa meel kasta. Haa, marka abaay kamana soo urayo, waad u jeedaa soo ma aha. Haa, marka waxaa jirto oo kale, waxaa jirto oo kale dacarta, markii geedka saa, hadda dacarta aadan tusi doonaa, mar dhow hadduu Ilaahay yiraahdo, markii aad saa oo kale jeexda dacarta, jeelka dacarta, jeel bay leedahay. Waxbaa ku dhex jira bahasha dacarta gudaheeda geedka gudihiisa. Jeelkaas waa la soo jeexa, jeel wax badan baa ku jira, dheecaan badan baa ku jira calashan, qofkii aan jeelka garanayno kale. Dheecaankaas. Haa, dheecaankaasna waa intaan kala jeexo baan dheecaanka ku shubaa. Dheecaanka aan kasoo qaado dacarta kareemkan ku daraa. Marka waxyaabo badan oo wajiga u fiican oo dee kareemoyinka xitaa, kareemoyin aan barfuun lahayn, inta badan aan barfuun lahayn oo ay ka samaysan yihiin calshan haddii noqon lahayd kareemkan oliyaliibada ah ee cocoa butter-kaas oo kale, saliidaha. Saliida badan baan ku daraa oo kala nooc ah xitaa oo saliidan lowska ah, saliid aad u fiican weeyaan iyadana ogaada wajiga xitaa keligeeda la marsadaa haddii aad ogtihiin iyo haddii kalaba. Oliveradaasna way ku jirtaa, oliveraha qofka u aqoona olivera waa dacar. Saliidda oliyaliibada wax yar baa uga jira. Adigu calashan wax kasta oo fiican oo natural ah wajigaan way ku jirtaa. Moroccan olio saliidda la dhaho waa taqaanaan iyadana, oo madaxana la marsado, mid wajiga la marsadaa jirta, taasna way ku jirtaa. Marka kareemka intaan ku soo qoray waa inta ugu yar aan gaaban baan ka soo qaatay. Sababta aan uga soo qaatayna calshan ma doonayo wixaagii in calshan hadhow koobi lagu sameeyo, ma fahmino. Marka intaas aan ka soo qaatay waa inta ugu yar oo kareemka uu ku jiro aan ka soo qaatay, laakiin
waxyaabo badan buu ku jiraa intaas iyo qaar kaloo badan weeye ya intaa iyo qaar kaloo badan marka cidii doonaysa waxaan deganahay waddanka Norway magaalada caasimadda Oslo waxa weeye qofkii doonaya in telefoonkayga shaashadda ku soo qoraya email baa u soo diraya maxaa la dhahaa website buu leeyahay website-yada Soomaalida oo dhan haddii aad idin dhaho war cusub uu ku jiraa ka eega waxaad ka hormarinaysaan double tv war cusub ya .com war cusub ama Google-a ka raadinaysaan ama YouTube-ka uu ku jiraa isagoo la sharaxayo oo sharaxaadiisa ay tahay cidii kale oo doonaysa telefoonkaygana waan soo qorayaa waa 4799332406 ma yahay qaldan 9933 2406 telefoonkaygana waa kaasa website-kina waan soo saarayaa ee calshan wuxuu leeyahay password iyo waxa lagu galo calshan magacay waan gacal lagu galay waxaasi maxaa ku socelay abaayo ma telefoonka mise mise sidaa u qoraya maya YouTube-ka hadaa gashid ama Google-ha aa gashid hadaa googlaysid war cusub aa qortid war cusub waad helaysaa ha abaayo dadka saliidda way marsan karaan dadka calshan maxaa la dhahaa ah dadka qalalan iyo dadka saliidda leba intuba way marsan karaan sababta ay u marsan karaan waxa ay tahay waxaan ka sameeyay waxyaabo aad isku miisaaman baan ka sameeyay.